maareynta cabashooyinka iyo xalinta khilaafaadku waa shaqada ugu weyn ee xarumaha maxkamadda ka socota. Markii ugu horreysay aan maxkamadda kiis ka fulinayay, waxaan filinayay in marka horeba uu inagana cadaalad helo. Jirad wax aad ku gashaanyay jirin. Waanu leenahay maalmo aanu ku xisaabtanno. Ama ugu daran waa cabashooyin. Siyaalo kala duwan baanu qaabilaa oo sharciyada waafaqsan. Berigii hore dadka deegaan nidaamka loo sameynayaan, xeerkan anshaxa la sameynayaan, cabashadayn dadka la qaabilaan loo sameynayaan. dadku deegaan way isla xaystaa meereysan jireen. Markaan eegno dacwadaas, in badan waxaa ku dhammaynaa iyadoonan tala ka bixinaa intaanan naga bilaabinba ama talayna weydiiyaan, sulxiga ku dhammaynaa. Maanta maanta si fiican baa igu shaqeeyay. Haddii aanan ceelin, waxaan wanaagsan ka filanayn. Anbaan ahay u dhalan ba iga dhacday. dambabaan imaaday. in dadweynaha maalmo gaara loo sameeyo la qaabilo oo cabashooda la dhageysto waa qayb ka mid ah qorshaha dubuxaynta garsoorka iyo shaqada maalinlaha. qaar ka mid a dadweynaha kala duwan ee gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka warramay sida ay ahayd fulashadoodii markii u horreysay ee ay maxkamadda dacwadda ka furanayeen iyo waxyaabaha ay la kulmeen. markii ugu horreysay aan dacwad ka furanayay, horta maxkamaduhu waa kalsoonidii dadweynaha, waana dadka cadaaladii dadka weeyaan dhexda u ahayd. markaa markii ugu horreeyaan ka furanayay, aad iyo aad baan wax wanaagsan baan kala kulmay cadaaladda oo aan ku qancay. meelo badan iyo arrimo badan way naga soo galeen maxkamadda, dee waa laba mid uun. waxaa horta maxkamadda loo imanayaa waa inaad cadaalad hesho, soo ma waalkii lagu soo dacwoonayay. hadda waxaad barbar dhigaysaa miyaad dagaalantaa way istishaan, mise horta sharcigaad ayaad la kaashata. dee kalsooni waxaad ku qabaysaa in laydinkala hago oo sharcigu idinkala hago, oo haddaad waxaad gudbaysana lagu dhahda waraada xadgudbaya ka joogso, haddii lagugu xadgudbayana lagaa qabto. ilaa gaarsiiye ilaa garsoore sharaf iyo cisi baan kula kulmay. hadafkii aan lahaana markii laga xukumay rifcaan bay noqotay, rifcaankiina uu iisoo xukumay, baloodhadii iyo xaqii ilaahay siiyey waa laygu wareejiyey. maasha allah. horta filashada haddii aanan wax wanaagsan ka filanayn, anbaan ahay u dhalan anba iga dhacday, dee mabaan imaadeen. guddoomiyaha maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa sheegay in aanay qaabilaadda cabashooyinka maxkamaduhu aanay ku koobnayn caasimadda oo keliya, balse dhammaanba gobollada dalka ay ka hirgashay. in dadweynaha maalmo gaara loo sameeyo la qaabilo oo cabashooda la dhageysto waa qayb ka mid a qorshaha dubuxaynta garsoorka iyo shaqada maalinlaha, sababtoo ah dadweynuhu iyagaa loo adeegaya. marka haddii aan cabashooda la dhageysan, dee xafiisadani waxay ka shaqaynayaan ma jiro. xafiisadan dadkaa leh ummad baa timaada, waa adeeg bay hayaan. marka maalin walba horta iyagaa loo shaqeeya, maalin dacwada lagu qoro, maalin dacwadii la gelayo, maalin go-aana la gaadhayo, maxkamadoo dhan waddanka oo dhan, maalin ma garanaysaa shirir la gelayo, maalin la fikirayo oo sidii loo horumarin lahaa loo fikirayo, qorshihii wixii la dejinayo, maalin walba iyagaa loo shaqeeya. laakiin waxaan usii samaynay maalmo usii gaaro qof walbaanu qaabilo, saqiir, mid yar, mid weyn, mid ma garanaysaa baahi gaara leh, mid aan lahayn, qof walba uu noo soo galo. qof walba oo Soomaaliland xafiiskayga uu soo galo oo aan arko oo aan dhegaysto oo aan qaabilo. gobollada oo dhan guddoomiyaasha heer gobol, heer rafcaan, heer gobol, heer degmo, iyagana saasi leeg. dadweynaha in la qaabila kuma koobna caasimadoon, waa waddanka oo dhan. markii hore ee aan anigu halkan guddoomiyaha aan ka noqonayay, waxyaalihii aanu baadhnay aanu gudiga cadaaladdana hor dhignay waxaa ka mid ahaa, isla markaana maamul ahaan annaga mas-uuliyadeeda hoos imaada, guddoomiyeyaasha maxkamaduhu garsoorayaal waxay ahaayeen dacwadaha inta ugu badan hayay, dabadeedna xafiisahood waqtiga inta badan way xidhnaayeen, dadna dadweynuhu cid qaabishay waayeen. guddoomiyaha maxkamadda sare laga bilaabo ilaa iyo heer rafcaan oo gobol kasta ah, iyo maxkamad heer gobol oo gobol kasta ah, iyo maxkamadaha degmooyinka oo dhan, iyo kuwa gobol degmee gobollada yaryara, dhammaantood waxaa lagu dejiyey 60% inuu guddoomiyuhu xafiiska fadhiisto oo maamul ka shaqeeyo oo cabashooyinka qaabilo oo waraaqo paperwork iyo waraaqo ku shaqeeyo oo uu wax xafiis ka shaqeeyo. 40% dacwadaha looga maaro waayo, looga maarmi maayo inuu galow, waayo guddoomiye walba garsoorayaashi baan u korinay oo intaasoo garsooruhu haysta wax ku kalifaaya inuu isagu dacwadaha galamaha. haddii kale shaqadii maamulka iyo hogaaminta iyo leadershipkii iyo cabashooyinkii oo la qaabilo iyo hogaamintii iyo in loo fikiro maxkamaddii iyo in la hormariyo
ayaa ka baxaysa ilaa waa inuu gudoomiye kasta maxaa gudoomiye looga dhigay meesha uu hoggaaminay waa inuu horumarkeeda ka fikiro waa inuu hoggaamiyo waa inuu dadweyne qaabilo waa inuu xafiis ka shaqeeyo waa inuu maamul ka shaqeeyo haduu gar uun ku koobnaado garsoor uun oo uu dacwadu ku foororo waxaan oo dhan baa dayacmahay dabadeedna waa halkay dhibaatooyinka ooli jireen waa la bedelay gudoomiyaasha maxkamadaha racfaanka ee gobollada awdal maroodi jeex saaxil tubdheer iyo sool iyo sanaag ayaa iska daba maray hanaanka ay u qaabilaan dadweynaha noocyada cabashooyinka iyo sida loo maareeyo cabashadooda cabashada dadweynaha siyaalo kala duwan baa noo qaabilaa oo sharciyada waafaqsan cabashooyinka ka imanaya maxaan ku yidhaa horta cabashadu marka hore waxay u kala baxdaa laba qaybood cabasho formal ah oo ta sharciga ah oo in cabasho kastoo loo soo gudbinayo gudoomiye raxfanaana ay ahaato qoraal iyo cabasho informal ah oo ah maxaan ku yidhahda qof waxyaalo fudfudud oo kale afka uu kaaga sheegay oo iyagana tallaabada ku habboon ka qaadiso laakiin sharciyan marka hore waa in gudoomiyeyaasha maxkamadaha hadday duris tahay hadday cabasho qarsoore laga cabanayo tahay hadday waa in gudoomiyeyaasha maxkamadaha ama heer gobol ama heer degmo loo cawdaa kadib marka gudoomiyeyaashaasi ay waxba ka qaban waa in dhinacu ku qanc waayo cabashada ay usoo gudbiyen ka soo cabanaya dacwaddu waxay meel bay maraysaa kaaliya garsoora haya muddo qaadanaysaa diiwaanka lagu kontaroolayaa waa la eegayaa kiiska waa la maamulayaa garsooruhu dee iyo muxuu ah kaaliyahaya baa la og yahay saa darteed dadkii inay muxuu ah dalabaadkoodii ay fulay waxaa lagu garanayaa dacwadii markay dhammaato dadkii way kaa tegayaan haddii ay dhammaan weydo dhaqaaqa weydana dadkii way imanayaan dabeetana saasaa lagu dhammaystirayaa dee waxaa la odhanaya waa kiiska dhaqaaji saas ku dhammaada waxaan u qaabilaa cabashooyinka dadweynaha cabashooyinku waa laba qaybood qayb waxa weeye cabashooyin dee iska fudud oo aan cabasho culus ahayn oo masalan qof uu ka cabanayo masalan dacwad baa laga qaban waayey iyo yani qofkaas ayaa garsoorihii baa ay qaabili waayey iyo kiiskii baa laygu dhaqsan waayey iyo oo waxyaalaha xoogaa iska fudud markaa taa waxaa la sameeyaa qofkaas yani dariiqu mari lahaa iyo habkii dee hawsha u wadan lahaa ayaa loo tilmaamaa oo maxkamadii iyo hawshii meeshuu ka cabcabanaya baa deed halta hawshaas lagala hawlgalaa sidii hawshaasi ay maaragtay yacni qofkaas muwaadinka ay ugu qabsoomi lahayd cabashana waa cabasho culus oo meter ka soo qaad gudooyaha maxkamadeed oo kale ama saas wax la mid ayuu ka cabanayaa qofkii wuxuunbuu kaga cabanayaa wax kasta ha ahaato ayuu ka cabanayaa taan annagoo tix raacana wareegtagu uu soo saaray gudooyaha maxkamada aadan xaaji cali uu soo saaray annagoo tix raacana waxaanu idhaahnaa cabashada ku soo gudbi qoraal marka qofkii cabashadiisi wuxuu ku soo gudbinayaa qoraal buu ku soo gudbiya cabashadiisi qoraal iyadoo qoran ayuu gudaha maxkamadda rafcaanka u keenaya markaa gudaha maxkamadda rafcaankuna wuxuu samaynayaa warqad buu isagoo tix raacaya warqadda cabashada ah ayuu wuxuu u dirayaa warqad gudoomiyihii maxkamaddaas laga cabanayo gudoomiyaheedii u diraya warqad yacni leeyahay cabashadaas ninka muwaadinka ah ee saaysaa ku saabsan halkan kugu lifaaqan kasoo jawaab marka gudoomiyihii cabashadii ayuu kasoo jawaabaya marka jawaabta gudoomiyuhu soo bixiyo iyo qofka cabashadiisii ayaa markaa laisu eegaya halkaas kasoo baxaysa markaa wixii la qaban lahaa kasoo baxaysa oo qofka marka dee cabasho la yimaado cabashadiisii looga jawaabu jawaab helo dee u tegaya waanu qancinnaa hoosna way u dhigtay boqolkiiba waxaan odhan karaa 80 berigii hore dadka dee aan nidaamkaa loo samaynayn xeerkan anshaxa la samaynayn cabashada in dadka la qaabilaan loo samayn dadku dee yar way isdhexaystaba meeraysan jireen meelalna meelay ku hagaagaan may jirin laakiin imika markaad kuu yimaado qofkii aad cabashadiisii qabato ee aada ururiso ee aada u jawaabto xitaa mar baanu maalin baanu kulan u samaynaa saddexdayda gudoomiye intaan halkan isugu nimaadno ayaan wixii cabanayo o dhan u yaraaqahoodii iyo iyaga ururinaa cidday ka cabanayaan waxay ku cabanayan waxo dhan waan xalinaa marka imankani cabasho badan ba gobolkana gobol iska cabasho yar cabashadiisi ma badna cabashada dadweynuhu markasta way jirtaa marka way kala duwan yihiin cabasho kasta qaabka loo maanito garan karo loo fulin karo ayaanu samaynaa marka cabashooyinka dadka waanu samaynaa maalmo gaarana waanu leenahay marmar ay iska yimaadaan oo aanu u fududaynana way jirtaa marka cabashooyinka waxaa ka mida matalan garsoore la durayo laleeyahay garsoorahaasu maxaan ku dhahday cabashadaasaanu ka qabnaa dacwaddii baa naloo fulin waayey
iyo dhibaatooyin kale sheeganaya ba jiraan marka mid walba wajiga leedahay ayaan ku qabilaa tan anigu markaan gudoomiyahay wixii degmooyinka iyo gobolka ka yimaada haddii munaasib tahay inay dhameeyaan mas'uuliyiinta halka jooga iyaga aan ku celinayo dhiraana dhameeyaa hawshaas laga cabanayo saas ay u dhameeyo haddii ay tahay xabad rafaanka dhexdeeda toos baan u dhameynaa marka cabashooyinka dadka aad iyo aad baan u qabilaa si fiican oo habsameyna way socdaan wayna yaraadeen imika dacwooyinka cabashooyinka way yaraadeen dadweynuhu markii mar kasta cabashada la dhammaystiray way jirtaa mararka qaarkood aanu gaar uga dhigno bal cabashooyinkan dadkani dacwadan la xidhiidhay ka cabanayaan ama garsoora ka cawdaan ama xataa marka qaarkood kaaliba ka cawdaan ama marka qaarkood marag baa layga diidahay waxay yidhaahdaan waxay doonaha yidhaahdaan waa dacwadun baa la xidhiidhaa marka marmar waan u samaynaa si dacwaduhu markintaan dacwada maalmaha qaarkood ka dayno ayaan maalmaha qaarkood samaynaa si aan bal uga jawaabno haddii maxkamadaha hoose ay leeyihiin degmadii iyo gobolkii leeyihiinna xaggaa tagaan ku dhihaanaa haddii markaa guddoomiyeyaasha laftigu laga cabanayana annagaaba markaa arkay kaba qaar ka mid a dadweynaha kala duwan ee gobollada dalka ayaa ka warramay hannaanka loo lafaguray cabashadoodii iyo sida loo maaleeyey iyo weliba kalsoonida ay dhaxalsiisay arrintaasi maxkamaduhu imika aad bay u dadaalaan masalan maxkamadda racfaanka oo kale waxyaalihii aanu kaga caban jiray beryo hore waxay ahayd kiisaska ayaa ku raagi jiray oo marka galka racfaan laga soo qaato waxoogaa baa nalala meeraysan jiray laakiin maanta marka maanta la soo qaato beri waxa lagu qorayaa garsoore saadamina waa la gelayaaba marka waxa weeyaan way fududaatay maxkamadda iyaduna imika gobolka saaxil marka la yidhaahdana maanta meeshii ugu wanaagsanayd bay maraysaa wallaahi kalsooni wacan kalsooni fiican soomaaliyada cabasho lagama waayo odii qof cabanaya lama waayo laba qof hadday kiis wada galaan midba cabanaya laakiin maxkamada ayagu isbedeleen si fiican marka aan sidan ku leeyahay hadda weliba anigu nin mucaarada baana oo ka soo jeeda xusb mucaarada laakiin wixii wacan maaha in waxa wacani dee mucaaradad male waxaa la qabtayna mucaaradad male gobolmaxkamadaydu isu bedeshay adiga indhahaaga ku macalin dee kalsooni wanaagsan bay u abuurtoo dee intii dadka dambadaha la isku dili lahaa koo deeka lagu kala badbaaday yaa dee kalsooni fiican bay abuurto dadkiisu halka wada aaminsan yahay sida cadaaladii aan filayay ayaan ka helay sideedabana anagu dee mar qura maanaan furanayn odayaal magaalaan maalin inta badan waanu joognaa maxkamadda iyo saldhigga iyo meelaha waanu iska joog waanu u badannaho maran anagu wax lanagu leeyahoon annaga wax lanaga doonayo maranu wax doonayno hawshu way socotaa dee ma raba waxnu dhibsano cadaalad darraa kale maanaan kulmin haddii annaga wax lanaga doonayo cadaalad baa lanagaga hela haddaan annagu wax doonaynana cadaalad baanu ku helanaa wallahi haddaan horta ka hadlo dee kolba maamul baa jooga kalsoonina maamulkaa keena muddadii maamulkan maxkamadda raxfaanka iyo gobolka mimka ay joogeen kalsooni buuro ah oo aada u wanaagsan maamul wanaagsan oo cadaalada ayaanu kala kulanno wallaahi cabashadaydii si wanaagsan baa laysoo dhaweeyey si wanaagsan baa loo dhegaystay si wanaagsan baa layga jawaabay waana la ii maareeyey waana la ii dhameeyey iyadoo oon garsoor iyo maxkamad midna laygu xidhin ba halkii aan fadhinay aniga iyo intii bulshada ila mid ahayd ee meesha soo gashay nin walba isagoo qanacsanoo wixii uu ka hadlayey si wanaagsan loogu jawaabay uu qanaaco wanaagsan helay uu fursad wanaagsan helay wuxuu ka hadlayey ayuu ku qanacay de kalsoonidii mar haddii hawshii aanu imi sii habsi socda ay u socoto wax caqabada ay hortaagan aanay jirin kolley gobolkayga anagu si wacan qof walibana de isagay de waxaan kuuri wixii hawlee maxkamadda ka soo gasha hadduu waddo wacan u marana hawshiisa way wacnaanaysaa hadduu waddo qalloocda u marana hawshii qalooc bay ku noqonaysaa marka anagu hawshii aanu nimi xataa alaan si wacan bay noogu socotaa ilaahayna waan ugu mahadnaqayna ilaaha maamulkan sare hadday madaxda sare hagaagto cadaaladdu hadday hagaagto dabaqaadka kale ay leedahayna way hagaagayaan waxaan u arkaa imika in bahdii cadaaladdu iyo garsoorku in si wacan ay u socdaan oo la leeyahay wax soo caddeeyaba annaga iyagii waxaan kuuri shacabkaa baa la leeyahay dacwaddiinnu yaanay meel khaldan marin ninka waddo khaldan isukiin taagana soo sheega marka kalsooni fara badan baanu qabnaa imika dacwad baa igaga jirta maxkamadda wax
أول واحد اللي ورن شري واحد شراء إن هذا وضعه سي مرتاح مركان ميل واحد أد محكمة ده مراد ولاده إما كقدومي محكمة ده توس وهر فريسان إن كرسور كيبان هر فريسان يا حرالي جود بان هر فريسان يا تلي حبس يا توس كوه هجية مركان واحد قبل كي قدام برعانو عن كور رمو تقوى وحي قفل يبارك تديس ساعات دائما كل جاب لابا هوش عن نجوا عنو نمي سوى عم بروح نوجو سعدان لو ما بده حيو إدي هوش نوي إجمنيد يا النجا يجي دبنا يا شهاد نشان قوي دين حكمة مركي عنمي تسيدي أيها اللي أنا جو أنا سعدي وحلا يوقف تي هي عن دون أي نهير كلي ما نكون ما انتهى يصير في عم بلوشكي يعني ولي مري وهي خاضها عن هاي ندوة اللي جرب وهي أنا جو مركي أنا جو أنا دون أي نهير قدوميها محكمة الصراع هذا الحاكي علي أحمد أياك ورمي سيدا قيمين تلوغو سمييو إن لفوليي عبشادي سوق قادي قدومياشا إيا سيدا أي سورة قلقا أطهي إن قوفكو وكسو عبانكرو سراكيش سراء كرسوركا إساق أولو تحقيلين لي عبشادي إسا وكسو هكاشين أيو هادبا محكمة دا أود أوليه قدوميه هيدا حق بيوليهيني عيد كستا عبشاك سوق قدبسو dabaan hadii cabashada si fudud ahayna anaga xalina anaga gudoomiyaha xaliya hadii cabashadu mid serious oo culus tahayna gudi dhan oo leeyahay gudiga kormeerka iyo baaristii dabagalka jirto gudiga cadaaladda ka farcanta oo hoos timaada gudigaas baadha ilaa gobolada tagta gobol kastaba resource koodi iyo gawaaridoodi iyo transportation koodi iyo wax kasta leh meel walba taga iyaga soo baadha dabadeedna markay soo baadhaan natiijada gudoomiyaha ay ku soo celiyaan gudoomiyuhu wuxuu hor dhigaa gudiga cadaaladda deenna gudiga cadaaladdu way ka doodaa saasa go'aan laga gaaraa cabasho la diray oo la baarayo oo aan laga helin natiijadii ka soo baxday oo aan dabeedna go'aan laga gaarin ma jirto boqolkiiba inta badan markaas aan u dhameynaaba marka hoos bay u dhigtay waxa kale oo ay saru qaaday kalsoonidii bulshada oo bulshadii ba systemkii garsoorka aamintay oo xoog u yimaada waxa waliba baal socda systemkii dhaqanka hoos u dhacay waxa soo dhameey waxay dhiri gelisay in dadkii nidaamkii saxda ah yimaadaan oo ay maxkamadii ku galagan naqdaan marka kalsoonida dadkana saro u qaatay buuqii wixii taagnaa iyo shaqadii aan soconayna xanibnayna hoos bay u dhacday oo way yaraan dadal koodu maantana dibu laban maayo sinaa wada tarin.